asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuullaahi tacaalaa wabarakaatu wacan oo wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada tebinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janaalkeena shacabka tiyu qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah rasaas laga maqlayo gudaha magaalada garawe ciidan ku sugnaa furumaha dagaalka laas caanood oo xoog kusoo galay caasimadda gobolka nugaal ee garowe iyo aageg lagu kala xirtay gudaha <muchas> magaalada iyadoo ciidamada qaar ay diidan yihiin doorashada wararkii ugu dambeeyey xaalka puntland oo sii xumaanaya ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa siyaasiyiinta reer puntland ee doorashada ka soo horjeeda oo u jawaabay xasan iyo xamse sheegayna reer bpuntland inay isku filan yihiin aayahoodana ay ka tashan karaan boorama qoyskii sarkaalkii dhowaan lagu dilay lowya caddo oo sheegay in wiilkooda aan la aasi doonin ilaa ninkii dilay la raaciyo weriye bishaaro baandhay oo lagu xiray wajaalle jardil xoogganna kala kulantay ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka somalilan iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed oo sheegay in al-shabaab looga adkaan karo oo keliya in la fiiriyo muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saxiibbada halkan aynu ku leenahay mar kasta iyo meel kastaoo aada joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa maalinimo talaada ah taariikhduna ay ku beegan tahay lix iyo tobanka bisha mey sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarne xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada garowe ee caasimadda gobolka nugaan xiisadaasi oo keentay in ciidamo ku sugnaa furmaha dagaalka laascaanood ay isaga soo baxaan oo ay garowe soo garaan iyagooo ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa doorashada loogu diyaargaroobayo shan iyo labaatanka mey agagaarka garoonka diyaaradaha ee garowe rasaas ayaa laga maqlayay tan iyo xalay taasi oo u dhaxaysa ciidamo ka wada tirsan puntland oo qaarkood ka soo baxay laascaanood duleedkeeda waxaana ay taabacsan yihiin ciidamadan siyaasiyiin sheegay inay ka soo horjeedaan in la qabto shan iyo labaatanka mey doorasho uu soo dhoobdhoobay madaxweynaha puntland oo cabsi xooggan laga muujinayo natiijada ka soo bixi karta goobtan ayaa shalay gelinkii dambe lagu uruuriyey ciidamadan diidan in sanaadiiqda ay baxaan si ay uga hor yimaadaan doorashooyinka dadweyne ee ay xukuumadda puntland sheegtay inay qabanayso shan iyo labaatanka bishan mey ilo warahatyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada aagaas joogay ay qorshaeyeen inay sanaadiiqda bixiddooda ka hortagaan oo ay arbishaad ku sameeyaan islamarkaana garoonka ay la wareegaan si ay ka hortag ugu sameeyaan damaca saciid fiidnimadii hore ee xalay siyaasiyiin ku shiray garowe ayaa sheegay inay si rasmi a uga soo hor jeedaan iskudayada saciid cabdulaahi dani ee uu ku doonayo inuu doorasho aan loo dhammeyn ku qabto iyago oo sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladan buntlandna xaalad khatar ah uu u horseedi karo saciid cabdulaahi dani rasaasta laga maqlayay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada ayaa waxa ay cabsi ku beertay dad badan oo reer garow ah oo maqlayay islamarkaana waxaan la ogaan karin xaalka iyo sida uu noqon doono lama helin magacyada saraakiisha hogaaminaysa ciidankii ka soo baxay furmaha dagaalka laascaanood islamarkaana go'aansaday inay si toos ah dagaalkan qayb uga noqdaan hase ahaatee dad badan oo reer puntland ah ayaa ku tilmaamay arrintan inay muujinayso mid kalsoonida shacabka dilaysa siyaasiyiinta reer puntland qaar ka mid a oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirsanaa ayaa iyaguna war-saxaafadeed kulul waxay ka soo saareen damaca dowladda federaalk soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka puntland war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay si toosa ugu jawaabeen hadalladii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya maalmo ka hor ay ku sheegeen in buntland ay burbur wajahayso waxay sheegeen in puntland ay hormuud u tahay soomaaliya ayna waqti naf iyo maalba gelisay in dowladnimada dalka lasoo celiyo shacabka puntland ay ku filan yihiin inay xalistaan gudahooda ismaandhaafka doorashada ka jira waxay caddeeyeen inaysan puntland u baahnayn fargelin siyaasadeed iyo hadallo xanaf leh oo ka yimaada bannaanka tani oo micnaheedu ay tahay in siyaasiyiinta qaar aysan ku aragti ahayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya inkastooo ay jeri karaan siyaasiyiin ku aragti ah dhinaca villa soomaaliya oo damacsan in damaca saciid cabdulaahi dani ay ka hortagaan boorame wararka aynu ka helayno waxay tilmaamayaan in qoyska sarkaalkii dhowaan lagu dilay lowicaddo ay hadda ka hadlayaan in aysan aasi doonin meydka wiilkoodii taliya qatar xabeeb ilaa la raaciyo gacanku dhiiglihii falkan geystay oo somalilan gacanta ay ku hayso taliyaha la dilay waa beesha samaroon halka ninka dilka geystay uu kasoo jeedo beesha samboor waxaana la sheegay in ninkan ay somaalilan isku dayeyso arrintiisa si hoose in loo xaliyo laakiin dadka deegaanka war ay soo saareen waxay ku sheegeen intaasi ay tahay habeenkii xalay tegey dilka taliyaha rabshado xooggan ayaa ka dhashay oo magaalada waxa ay gaartay heer laga taago calanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kan somaalilanna lagu gubo haddase waxaa la leeyahay arrinta waa ay ka sii dari kartaa haddii xaaladda sidii ay sii ahaato somalilan ayaa sheegtay in maxkamadeynta qaybta labaad ama darajada labaad ay socoto oo ninkan lagu xukumi doono wixii uu mutaystay laakiin looga baahan yahay dadka deegaanka inay isdejiyaan oo ay ka war sugaan dowladda dadka uu ka soo jeedo taliyaha la dilay ayaana sheegay inaysan aqbali doonin in ay kasii aamusnaadaan arrintan iyagoo sheegay wiilkooda meydkiisa in friij ay ku hayaan islamarkaana ay ka warsugayaan go-aan rasmi ah oo kasoo baxa dhinaca somalilan laamaheeda garsoorka weriye bishaaro bandhaay oo u ololeynaysay horumarka somalilan iyo qadiyadda somalilan islamarkaana ku taageersanayd muuse biixi cabdixasuuqa uu ka wada magaalada laascaanood ayaa xalay jar dil loogu geystay magaalada waja leh waxaana la dhigay xabsi halkaasi ku yaala sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah ciidanka sirdoonka somalilan ayaa xiray gabadhan waryaha ah iyadoo la socotay wafdi xisbiga waddani ah oo uu hogaaminayay cabdulaahi cakuse taliska korneel biixi haddii uu gabadhan gacanta ku dhigay dadka qaar ayaa ku tilmaamay in micneheedu ay tahay cid ka badbaadaysaah inaysan jirin oo dadka taageersan iyo kuwa ka soo horjeedaba ay si isku mid ah u yihiin gabadhan ayaa la filayaa saacadahana soo aadan in la keeno magaalada hargeysa ee caasimada somalilan islamarkaana xabsiga loo sii taxaabo lana soo bandhigo waxyaabaha ay ku qabsadeen ciidamada somalilan somalilan ayaa si isku mid a u weerarta dadka aragti ahaan kasoo horjeeda iyadoo ciidamadeeda lagu eedeeyay dhowaan in xuquuqul aadanaha ay kasoo horjeedaan haddaba dhinaca kale haddii aynu egno daawadayaal madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftegreen ayaa sheegay al-shabaab in looga adkaan karo oo keliya hal wado taasi oo ah in la fiiriyo cabdicasiis laftegreen oo ka hadlayey kulan sannadla ah oo looga hadlayay arrimaha dhibaatooyinka al-shabaab wuxuu caddeeyey al-shabaab in dhibaato xooggan ay ku hayaan dadka ku nool koonfurta iyo bartamaha soomaaliya gaar ahaan reer koonfur galbeed ayuu sheegay inay go-doomiyeen oo magaalooyinkii ay kala xireen islamarkaana al-shabaab ay yihiin dhibaato aad u xooggan oo xilligan loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto markii aan fiiriyey oo aan ku sameeyey daraasad xaalada al-shabaab waxaan ogaaday in al-shabaab u baahan yihiin oo keliya in la fiiriyo taasi ayaa looga adkaan karaa ayuu yili madaxweyne laftagreen iyadoona uu tilmaamay haddii gacmaha la ysqabsado oo la fiiriyo ururka al-shabaab in tani ay suuragalayso cabdicasiis laftegren ayaa ka mid ah madaxweyneyaasha horay ugu dhawaaqay in deegaanadooda dib u xoreynta ay dib uga bilaabanayso guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono nabadgelyo